شكري إسماعيل باندر وزير كهور مارينتا ديغان كسومالي لانو ورفيديا ندا كلا حد ليسي مغالا دا هرغي سيام ماركي وغور ريسي فافاهين ديرا دا كبح سي ورر مالميهي ودن بيهي اي باهيين ورباهين تا محلقا ورر كاسي وشيغا يين حيوان كدور چوكتا غارهان حيوان كاللو يقا نو هرما عطكا لو إبغيو ودن كا إماراتكا إسلام بركاسينا لغدو فيو ميلا كميدا حيبها سومالي لان شكري إسماعيل باندر وزير كديغان arrimahaasi ka hadlaysa waxa hadalladeedii kamid ahaa inta aad la ilaashay ila darato ka hadlaysay website-yada waxa weeye website-ka ka hadlay horta intii ka hadlay waa shaqaalahayaga waa shaqaal waana tanoobahay saxayawankayaga tiran waa lagu hayaa deadlines kama hayoon meel ay ka dhoofinaysay iyadii baba xanaaneynaysa shaqaalahayagu waa shaqaal far badan waa shaqaal meel kasto noo jooga waa shaqaal train garaysan waa shaqaal lagu kalsoon yahay waa warar ku tir ku teena wararkani in horta ilaahay mahadi weeyaan sanadkan aad baa loogu soo jeestay dawladda Soomaaliland ugu soo jeestay ee durjoogteena dawladda barjadka lacag bay ugu dartay oo runtii madaxweynuhu ugu daray isaguna diyaar buu leeyahay maanta hadii maanta la yiraa inta bixi diyaar buu leeyahay inuu bixiyo wax laali wax ku baxaya diyaar buu madaxweynuhu u yahay waxa inta noo raaca militaryga iyo booliska iyo maxkamadaha inta way nala shaqeeyaa maanta meerka meel lagu soo sheego haddii xeebta tahay militarygaas soo qabta lixdii u dambeeyay ee maalintii lagu xukumay saddex sanadood lagu xukumeenay iibsan kareen xadhiga raggii iibinayay ee dawladda u taagnay militaryga ay hayn Soomaaliland ciidankeena badda ay hayaan oo ku ammaanan yihiin booliisku meesha allaale meesha noo raaca halkan noo raaca wax nagala qabta 5 minute bayna raacaan saqad xaadigtay wayna raacaan meelahan stationada station booliisyada meelahan aynu deed maartay wixii station oo dhan markaanu keenno aan soo xidno qofka way noo soo xidhaan haduu dhuxul lagu soo xiro hadii xari wax laali wax lagu soo xiro way noo hayaan maxkamada ay nala geeyaan xaakinaduna way nala xukumaan way noo xukumaan maalin kasta maxkamadaha dalka Soomaaliland meel ay tahayba wasaaradda deegaanka cidun bay maxkamad isku jira garsoorayaashuna si fiican bay noola shaqeeyaan geesta kale wasiirka horumarinta deegaanka marwa shukri ismaaciil baandare waxa ay ka hadashay ka wasaarad ahaan arrimaha uga meel yaala xayawaanka duurjoogta sidii loo ilaalin lahaa isla markaasina loo xanaanin lahaa waa aragteen oo 48 saacadood aanu hadlayna deegaankuna ma dhib yaradee wax walba Soomaaliland khayraadkeeda waa loo wada cadow boqolaalba ummada cadow waa kuwa ayagu ka manaafacatanaya cadow waa marka waxaanu siino wacyigelin fara badan waayo khayraadku waa la isugu imanaya laakiin markay duurjoog noqoto cidna uguma naxariisano runtii cidna uguma naxariisano wixii scientifica ee scientifically marka uu xeerku qoro waanu u sii dayna laakiin wixii kale scientifica mar haddii imka la eegayo qorato haddii imka mas la eegayo haddii imka diin la eegayo haddii wax la eegayo kaasoo kale dee waa research laakiin waxaan ahayn وهل كان كبح حيا وهبين حالتك محمد عمر دارع ستار تي في هرقيسا